كلان كيس دحقل كدل يرادة ديگان ندا عير داهر إيا عو سنة وقيب كاه نبادين تبيلو ولا لا اه او درير علادات كو دحمرت ديگان كا عو سنة لغونا هشيسي يدقمدا عرمو إيا قبل كبري أيا هبين نمادي حالي لغو قبتي مغالة عير داهر وحنا كتب غلي قار كميدا لبادا غلي اي دولاد بونتلان مامول كا دقمدا عرمو إيا دل يرادة ديگان ندا عير داهر إيا عو سنة qaar ka mid ah dhalinyarada ka qayb galay kulankan isdhexgalka ah ayaa fariin u diray bulshada inteeda kale waxana ay ka codsadeen in laga wada shaqeeyo nabadgelyada oo suurtagelin kara inay sii jirto ama ay sii waarto ama horumarkaas uu sii socdo inaan ka shaqeyn doono inaan waxa weeye har iyo habeen inaan arrinkaas u istaageyno una guntanayno waxa weeye kaalintii iyo doorkii aan dayacnayna inaan meesha ka qaadanayno aad iyo aad baan u mahadsanahay dhalinyarada dhalinyaradu waxa weeye dadkii lahaa dhulka yaan looga faa'iidaysan wax khaldan dhalinyaradu waxa la rabaa inay gacmaha isqabsadaan waa ogtihii waxa loo gudbayaa asxaab asxaabtana waxa ku soo baxaya boqolkiiba boqol dhalinyarada inaan dhalinyarada colaadda iyo foolxumada iyo waxaa qurunka lagu shubay amase ka dhacday aan ka baabiyo oo aanu isdhexgalno maadaama aanu nahay dhalinyaro isu baahan dhammaantayo waanu isu baahan nahay qofo qof kale u baahan yahay intii colaaddu jirtayna qofo qofka kale baahixoojinayaa oo aada u xoojinayaa nabadda in la adkeeyo nabadda in waxa weeye waxuu sidii loo qaatay oo shalay go'aamadii ka soo baxay iyo wixii laga gaaray baa la arkayay cabdullaahi shiikh oo ah mulkiilaha shirkadda macmacaanka ee xalwa kismaayo ayaa ballan qaaday in shirkadiisu ay kulan ciyaareed kubadda cagta u qaban doonto dhalinyarada deegaanka cawsane naadi alla qadaro berata iyo cawsan ayaa diyaar noo ah qalabkii labada degmo insha allah annagaa soo diyaarinay cabdullaahi sheekhaan annagaa u diyaar garoon insha allah anigoo ku hadlaya magaca xiriirka soomaaliyeed kubadda cagta iyo shirkadda xalugsmaa intaba diyaarleed ba annaga ayaa u diyaar ah marka nabadda waa sheega keliya maarata intaasoo ummadda maanta isu keentay haddii aanay nabad jirin soo imaan lahayn marka nabaddaas lagu meelay ciyaar waqti badan baa la geliyey dadaal badan baa la geliyey dadaalkaas insha allah maaha inuu haddeer khasaaradiisa dib ugu soo noqon insha allah gudoomiyaha deegaanka Xildhibaano iyo duqa degmada Carmo ayaa dhalinyarada kula dardaarmay in ay joogteeyaan iskaashiga iyo isdhexgalka dhalinyarada. Dib sidii aan hore u sheegay, munaasabadanu waxa ay ku saabsan tahay isdhexgalka bulshada iyo nabadaynta. Maasha Allah, aad baan waxaan ugu faraxsanahay inay ka dhacdo magaaladii aan xukumay Xildhibaano tii ugu horreysay noqoto oo ay ka dhacdo. iyada oo tii shalay cawsana lagu soo guraanaday tana caawa ay halka ka dhacayso aad iyo la rabo inay waqtigooda nabad ku qaataan waa dhalinyarada haddii aad u daysaan odayaasha talada keligood tani waqtigiisii qaatay inuu waqtigaaga kaga qaato nama qabato dhalinyaradana ma qabato marka waxaan rabnaa arrintaa dhalinyaro isdhexgalka ka hortagga colaadaha cinwaan inay noo noqoto nabadda waxay cinwaan inoo ku noqonaysaa waa hal shay weyn xildhibaan faysal cumar geystiiro ka mid a baarlamaanka puntland iyo wasiiro dowlaha wasaaradda dekedaha iyo la dagaalanka barcadbadeedda dowladda puntland yuusuf maxamed wacays dhido ayaa u mahad celiyay dhalinyaradan isu xilqaantay isdhexgalka dhalinyarada deegaanada cawsane iyo ceeldaahir waxaana ay ka codsadeen in dhalinyarada dhiggooda ah ay fahamsiiyaan faa'iidada ay nabaddu leedahay xafladdan aad baan ugu mahad celinayaa intii ka qayb qaadatay guddigii nabadaynta guddigii isxilqaan guddoomiyaha degmada carmo isimadii wasiirdhado oo magacyo badan meeshaas uga baxeen hadday tahay nabadoon iyo caaqil iyo ummaddii kaleeto beeldaaje maxamed oo isaguna gogashii ugu horraysay carmo dhigay isimada intooda kaleeto aad baan ugu mahad celinayaa maadaama aan golahii wakiilada aan ka mid ahay oo aan idinku matalno nabadgelyo isdhexgal horumar arrimo wanaagsan waxaan caawa halkan uga mahad celinayaa qabanqaabayaashii xafladdan soo qabanqaabiyey bulsho weynta reer Xildhibaano oo kow ka tahay
aad baa u mahadsantihiin kelmadaydii intaasay daaran tahay waxaan kula dardaarmayaa ummadu meelo dhaadheer ba idinka timi nin walba meeshii uu ka yimi buu ku noqonayaa reer Xildhibaano iyo reer Cawsane walaalaatihiin nabaddii la dhex dhigay kamira dhaliya intaasaa ummadda ugu mahadnaq filan insha allahu intaasay kelmadayda daaran tahay haddana waxaan ku soo dhoweynayaa wasiirnado ama caaqilnado hadba sidii loo yaqaan wasiir ku soo dhowow ku jira adinkaa laydinka rabaa inaad maada mustaqbalkiina aad ilaashataan dhallinyaro wax bartay oo badan baa halka iga muuqda Xildhibaano waxaan u malaynayaa wax badan baanu soo kala maray wax badanna waan ku xusuustaa wax badan oo igu xusuustaana waa jiraa soo maaha waxaan halkaa ini ka ballan qaadaya kiliibkaana madaxweynuhu waa daawanayaa inaanu Cawsane dee waa wada degantihiin labada dhinac baanu soolar gelinno soolarka ugu horeeya ka isdhexgalka dhalinyarada deegaanada Cawsane iyo Xildhibaano intii uu socday waxaa lagu soo bandhigay suugaan kala duwan oo ka hadlaysa faa'iidada nabadda maxamed Bareysciid maxamed Dal raadiyaha iyo telefishinka dowladda Puntland magaalada Xildhibaano